waxa ka qayb galay 442 qof oo ka socday dadweynaha soo dalbaday imtixaanka ruqsasiinta nootaayoyinka oo qabanaysa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya maadaama bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hoggaamiyaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Faisal Aadan Xasan ayaa ugu horreyn faahfaahiyay wadooyinka loo soo maray soo xulista dadka ka qayb galay imtixaanka waxaad ogtihiin processka ay martay ama qaabka la marsiiyay in marka hore codsiyadan la ururiyo laga taxadaro kriteriyaska iyo sifooyinka qofka lagu xulanayo ee nidaamka nidaamkii la raacay isla markaasna weli xitaa waxaad ogtihiin in guddi hore hore loo magacaabo haddana dib loo bedelay si aad looga taxadaro sababtoo ah mararka qaarkood waxa laga yaabaa dadku in wax la sheegsheego si aanan marka fursad loo helin in la yiraahdo waxaan wax cadaalad ku dhisan maaha ama koox gaar ah gacanta ku haysa xitaa guddigii hore ee la sameeyay ee imtixaanka maadaama war la sheegsheegay si nasaahada iyo kalsoonida iyo hufnaanta imtixaanka kor loogu qaado la tashi iyo amarka wasiirka waxaa la amray in dib loo dhigo imtixaankii dib loo bedelo guddi cusub la magacaabo wasaaraddana mas-uuliyadda banaanka laga dhigo qofka hadda wasaaradda ku matalay imtixaanka oo qof la taliyay wasaaradda oo xitaa agaasimiyaasha ee waaxda agaasimka aan ka mid ahayn wasaaradda waxaa lagu soo koobay keliya roolka ah in imtixaanka facilitate garayso administrative issue-ga ama arrimaha maamulka ama shuuunta maamulka keliya ayaa lagu soo koobay intaasna waxaa loo sameynayaa waxay tahay in fursadaha loo sinaado qof kasta ahina maadaama nambarka loo baahan yahay iyo dadka baahidu ay kala badan tahay haddana in lagu kala xusho aqoon iyo karti wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Macalli Maxamuud ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaalka ugu badan ku bixisay in si cadaalada imtixaanka nootaayoyinka loogu qabto 442 qof oo ka socda bulshada cadaaladda midda ugu dambeysa ilaahay unbaa laga helaa laakiin wasaaradda cadaaladda dadaal weyn waxaan ku bixinay inaan hubinno 442 qof ee maanta meeshaan fadhisaa inay dareento ilaahay dartiis inay dareento oo kalsooni ku qaado inay u fadhiyaan imtixaan ay ku guuleysan karaan fursadiisina ay haystaan processka ama habraaca la soo maray iyo soo diyaarintiisa iyo hay-adaha kala duwan ee ka soo shaqeeyey waxa uu naga ahaa hubin iyo dadaal inta bini'aadan gaaro inaan ku dadaalno inaysan hal qof aysan go'aanka gaari karin hal qof uusan gacantiisa uusan ku haysanin wasaaradda dowrkeeda waa yaraynay to the minimal meesha ugu hooseysaan gaarsiinay si aan uga fogaano kalsooni darro si aan uga fogaano si aan uga fogaano tuhun si aan uga fogaano guddi madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda sida la sheegay ayaa maanta idin hor fadhiya oo soo diyaariyay imtixaankan marka waxaan rabnaa inaan kalsooni ku qaadaan kulligiin waxaan idiin rajaynaa 442 dhammaantiin guul wacan Mukhtar Cabdicaliye Simcaado warbaahinta qaranka Muqdisho